gunaanadka ama xidhitaanka kulankan labada casho u socday in warbaahinta gobolka Togdheer ka howlgashay aqoon kororsiga ah sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta tababarkan guud ahaan bahageysay oo ugu weyn yahay Yunus Cali Nuur Yusuf Ibrahim Warsame in yasraakisha ka socota hay'adda Kabaal ee iyaduna maal gelinaysay in aqoonta halkan ka dhacday in aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulan noocan oo kala iskugu nimaadno in ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee SOLJA intii Kaysa Axmed Digaale uu sarkaalka ka noqday gudoomiye ku-xigeenka uu soo gaaray goboladan bar tababaradooda laakiin hore uma bay soo gaari jirin in hadeer uu gaabinaya in waxa lagu daydaa oo muunad noqda oo dadkiisa haga hadba ninka awrka ka horeeya ay socodkiisa leey bariyahan dambe wariyaasha Soomaaliland aad baa loo xirxiray macnaheedu waxay ahayd in wariyuhu magac kuba si yeelanayo xariganba oo laga sheekeenay in xarigaas in lagu dalaco oo heerka lagu gaadhana in waxaan u maleynayaa markii xuuto la xilay ee haddana madax saxaafadda Soomaaliland noqday ee uu maxkamad galay ayuunba maxay haytooyin aad baan uga xumahay in maxay xuuto kale uu hogaamiyo saxaafadda Soomaaliland waayo isaga maxkamad la geeyay inaan dambiile ahayn bay hadina hogaamiyo in waa dhaliil aan soo jeedinayo guud ahaan SOLJA waa sax ama khaldanaado ama saxsanaado laakiin inaan dambi gelin inuu hogaamiyo aan ku dayano ayay ahayd in Kaysa Axmed Digaalana sidku gobolada bari soo jaray waan uga mahad celinayaa dadaal la waliyo wad mahadsantihiin